markayna leeyihiin doorasho ururra la qabanaya waxay caayayaan aqligeena sharciyan waxaan qabaa inay tahay doorashada kaliya ee haboon ee maanta la qaban kara inay tahay doorashada madaxtooyada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi sidii hore loo sheegay waxa loo dhiibay dad iyo dal mid ah waxaan ogeyn Soomaaliland inay ka kooban tahay lix gobol oo waaweyn maanta taladii waxay ku soo ururtay inay gacantisa ka baxday gobolka Sool iyo bariga Sanaago dhari sida ka dalig waxaan u baahanahay intan talada Soomaaliland aanay ku soo ururin madaxtooyada Soomaaliland in aynu ka gaadno oo la qabto doorashada madaxtooyada taasoo aan u arko in uu wadanku ku samata bixi karo teeda labaad markayna leeyihiin doorasho ururra la qabanaya waxay caayayaan aqligeena waxaynu ognahay in ururradani ama xisbiyadu inay ku jiraan xeer xeerkaasi wuxuu u ogolaanayaa xisbi kastaaba inuu issharixi karo two term ama laba term waxaan ognahay in xisbiga wadani inuu u tartamay hal teeram oo madaxtooyada 17-kii ahayd mar labaadkii isaga oo aan gaarin oo aan waqtigiisu gaarin haddii ay dhalasho ka timid nusqaanta madaxweynaha oo qaban kar waaye doorashadii madaxtooyada oo ay dib u dhacday waa khalad iyada oo aan la gelin teeramkiisii labaad in la yiraahdo ururro ayaa la furayaa sida ka dalig sharciyan waxaan qabaa inay tahay doorashada kaliya ee haboon ee maanta la qaban kara inay tahay doorashada madaxtooyada waxaan baaq u soo dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani waxaan qabaa innaga mowqifkeena inaan ni inaga bedeli karin hadal ay maxkamada tiri iyo hadal commission yiri waxaanu diyaar u noqonaynaa oo in heegan ugu jiraynaa sidii aynu u geli lahayn doorashada madaxtooyada wixii kale ka soo baxa intaa ka duwani cawaaqibkeeda waxaa ku yeelan doona cidda ku dhawaaqda. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما عزكوش بصدي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا